celiyo waa gud madow waa taariikhiyo kow inta aan la geyn meel hoose istaagaysa aynaan garanayn xataa inaynu kow gaari doono madaxweynaha soomaaliland aniga waa deegaankayga isku reer baan nahay waxaan se dooranayaa oon dadkana u jahaynayaa oon leeyahay isbeddelka soo raca dr cabdiraxmaan baynu dhisanaa madaxweyne muuse toddoba sano uu dalkan soomaaliland maanta hogaaminayay toddobadii sane ee uu dalka hogaaminayay wax inaga luma mooyaane wax inoo kordhaa ma jirin sabab aynu maanta annagoo reera intaanu shirnay aanu meel u fadhiisano nahno waa ninkii dalkiiyo dadka waxa badan ka lumiyey nala doorta horta afkaas annaga nu mooyaale haddaan dhaqankii nahay waa intii nalagu siri karayay ree hebel baynu nahay waynu dhammaysanay shalay tolaa laydin yihi salaad waajiba oo qabiilaa tukanaysaan waa tukateen adeer salaadii bilaawaysiin ku galnay midmirka fakadkee sidaasoo kale ah ee hadalkiisa inuu ku difaacdo uu nolol uu ogyahay inay dhammaanayso ayaan dheg jalaqloosiin inaynu maanta gacanteena iyo farteena aynu shalay eednay aynu ku aarsano in labadaa kaga aarsano shirkigan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadal uu xalay madal ka jeediyey niman dhallinyaroo fara badan joogeen suldaanse beyso hadalkaasoo runtii ahaa mid aada uga fog waaqaca dalku ku jira maanta waxaana la mooday inaanu ninkaasi dalka bay nala joogin alkuu ka hadlayay toonku ka hadlayay marka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaha dhallinyartuu xalay la hadlayay inaan kelmad ka daba idhaahdo reer somaliland inaan kelmad idhaahdo horta ma jirto meel reero reer somalilan ay ku ballameen oo yidhaahdeen waanu dooranaynaayo hebel baan madaxweyne noo noqonaya amba reer hebel baan madaxweyne ka dhiganaa somaliland waa dal jira dastuur leh xeerar leh xeerar doorashooyin leh asxaab qaran baynu leenahay oo saddex xisbi qaran baa jira saddexda xisbi qaran saddex murashax bay soo cogteen oo komishinka qaranku siiyey shahaadooyinkii ay ku tartamayeen dabeeto waxaa jirta in saddexda murashax laba ninoo ka mida ay si adag iyaga tartanku u dhex yaalo waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inabiixi cabdi iyo murashax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo isaguna hogaaminaya xisbiga aqlabiyadda shacabka somalilan marka waxa ayaan daro weynah inuu nin madax dhaqameedi intuu ummadda soo hor istaaga yidhaahdo war faashil baynu nahay ninkaynu wadanay waa faashil xisbigii aynu taageersanayn faashil baa ku sugan marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkii ku kicino talayayaa ree hebelaay oo aynu albaab kasta la istaagno war ninkii reerkeene ninka la raaco waa laga tashanayaa war adeer saambada reeraha iyo dadka kala siisaa ma jirto nin walba ninkuu ilaahay ka dhaliyay weeyaan laakiin waqtigan la joogo maanta iyo waqicani wuxuu inoo banaynayaa oo inoo jidaynayaa in cid kasta aragtideeda ciddii ay dan u aragto somalilan ay ku aaminta doorato dhallinyarta xalay toolaha qooyahanka ahaa ee deegaankayga ahaa ee ninkaasi xalay toola darjiirka faraha badan la hor istaagay waxaan aaminsanay inaanay isku wada raacsanayn raallina aanay kaga ahayn hadalkaasina somalilan iyo guud ahaan deegaankayga dadkii xalay toola ka hor hadlayba xaal baan ka siinayaa waxaanan leeyahay kelmaddaasi idimay qaban waxaa kaloo jirtaa madaxweynaha somalilan aniga waa deegaankayga isku reer baanu nahay waxaan se dooranayaa oon dadkana u jahaynayaa oon leeyahay isbeddelka soo raca dr cabdiraxmaan baynu dhisanaa madaxweyne muuse toddoba sano uu dalkan somaliland maanta hogaaminayay toddobadii sane ee uu dalka hogaaminayay wax inaga luma mooyaane wax inoo kordhaa ma jirin sabab aynu maanta annagoo reera intaanu shirnay aanu meel u fadhiisano nahno waa ninkii dalkiiyo dadka waxa badan ka lumiyey nala doorta horta afkaas annaga nu mooyaale haddaan dhaqankii nahay sidoo kale waxaan iyadana meeshaba qabanayn waa ninkaa naca waxaan u sheegaynaa un dadka goldalolooyinkiisa dhibaatadu qaranka gaadhsiiyey wixii uu qaban waayey intaasi markii meel noogu suganto waxaan leenahay ayaa lagu bedelayaa maanta waxaa lagu bedelayaa ninkaa ummadda intii badanaa ay dooratay cabdiraxmaan waxaana nagu baaqayaa dhallinyarta deegaankayga war intii nalagu siri karayay ree hebel baynu nahay waynu dhammaysanay shalay tolaa laydin yihi salaad waajiba oo qabiilaa tukanaysaan waa tukateen adeer salaadii bilaawaysiin ku galnay maantaynu joognaa maanta weysaqa baynu ku tukananaa mustaqbalkiini bayn badbaadsananaa mawaa masiirkeeni waxaanaynu gacanta ku haynaaye cidinooma yeedhin karto nin dhaqana oo asluub looga baahnaa inuu sidaa hadallada deelqaafka intaa leegna ummadda ula soo baliro caqliga cayaantii somalilan reerkii lagu xameynayo sidaa uu jaheeyaa oo hebelnimaa la ysku hanaydhaa fool xumi ahayd mid kalena waan sheegaya waxa weyaan ninkaa xalay toola hadlay ee suldaankii wuxuu ka hadlay oo uu inoo tilmaamay in yididiiladii rajadii iyo wadajirkii somalilan uu doonayo in god lagu rido maanta muuse dib ha loo soo celiyo waa god madow waa taariikhiyo kow inta aan la geyn meel hoose istaagaysa aynaan garanayn xataa inaynu kow gaari doono maanta markaa salaadiinta dhaqanka uu xalay lahaa far gaaraha lagu godo waxaan sheegayaa maanta
سلطان ولا سلطان حسن لينكا وضحنا قميص كرير كي وكرة مذا بدن صدلا ده وقف عوين صلاة ده نظها سومال لين كتيرة وحن حال كسينية حال هذا دي القاف كاي سيدا فوش حنو دش وقمر مرني نكاس عندكم متلو سبارة أول بانكم متلين سعد نسانكم متلين شوف ذي سوين سك شوفنا هاي بانكم متلين وحنا كلها يا سلطان معناته واحد كشقينا سايل مركاغنا هاي نجي وما دري سومال لعبه سومال ناس تشريستي ده وذا تشو جيجا سيد وذا هان شي هيجي ولا نمو الا لوميي ayaad maanta ka shaqeynaysaa waanad ku sharafantay shaqada haysana waxa rajeynaya suldaan inuu ilaahay kugu guuleeyo oo isbeddelka dalka ka dhacaya tunkaaga u saaray maanta tunkaaga ku sido si guud waxaan dhalinyarta reer Soomaaliland wada sheegaya reer ay haadaan iyo cid ay haadaan mid marka fakadke sidaas oo kala ah ee hadalkiisa inuu ku difaacdo uu nolol uu og yahay inay dhamaanayso yaan dhag jalaq loo siin maanta dhamaantii reer Soomaaliland waxaan ka shaqeynaynaa waa isbeddelka isbeddelka salaama hurana isbeddelka salaama taabtaana isbeddelka saay noo balana waxa weeyaan waxaan idin ku soo gabagabeynayaa hadalka arinkeenu wuxuu yahay in doorashada inaynu maanta gacanteena iyo farteena aynu shalay eednay aynu ku aarsanay labada kaga aarsano oo midka Cabdiraxmaan hoggaaminayay xisbiga arjay shacabka inuu wada doorano horta waxa weeyaan Suldaan Xasan walaama taabtaan boqolaal iyo boqolaal sidii jirtay niyaroon isaguba deegaankiisu intii meel u fadhiisteen intii afar kala meel ku wada xarodaan horta wala taataaban karay wala bedeli lama oran karo wax qabtana ma wax weeyaan shaqadu maanta hayaana suldaanku waa shaqo ilaahayna uu og yahay oo khayr iyo wanaag ka siin doono Soomaaliland midnimadeedina uu kaga shaqeynayo nin sandalada soo jireen kee xasan kor u eey karayaana ma jiro annaga adeer salaadintiisii annaga dadku matalay uu yahay annaga coomada loo saaray arinka suldaan xasan waxa weeyaan lama taabtaan wala ma taabtaan wixii qardoofay gaarina waa la noolaanayay maanta ana xaal gole ku jooga ka bixinaya wixii dambana waa la noolaanayay ragga qaar waxaan leenahay waa waqtigu waa dhamaanayaa